culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa mu'tamarka 22aad ee ka soconaya magaalada Stockholm ee xarunta dalkani Sweden ayaa waxa ay ka warbixiyeen mu'tamarkan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Europe. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo haya wariyahayaga Cabdiqaadir Honesty oo ku sugan magaalada Stockholm. maalintii saddexaad ayuu galay muxaadarada ama mu'tamarka lagu qabto sanad walba wadamada Scandinavianka kaasoo sanadkan ah sanadkii 22aad oo ay culimada Soomaaliyeed meelba ay joogan iyagu markaa muxaadarooyinka ay ka jeediyaan kaasoo sida aad arkaysaan ah meeshan imika lagu qabanayo oo ah caasimadda wadanka Sweden ee Stockholm waana hoolka iga dambeeyay oo ah Rinkeby Schoolan oo markaa Soomaali tira badan oo caalamka intiisa kala duwan isugu yimid gaar ahaan wadamada Scandinavianka ha u badnaadeen muxaadaradan maalintii saddexaad iyadoo mu'tamarka ay gashay ayaa ah mid aad iyo aad dadka Soomaalida iyo Islaamka inta badan dhageysta ay si weyn ugu wada riyaaqeen iyadoona inta badan muxaadarooyinka culimada Soomaaliyeed ee caanka ka ah dalka iyo dibaddaba ay ka soo jeedinayeen ay uga hadlayeen dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi soo barakacay dhibaatooyinka kala duwan ee ku haysta wadamada ay qurbaha iminka ay ku nool yihiin. Sheekh Maxamed Cabdi Idris ayaa su'aasha aan weydiinay waxa ay ahayd faa'iidada uu leeyahay mu'tamarka sanad walba la qabto iyo weliba sanadka kan dadka Soomaaliyeed meelba ay ku sugan yihiin. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي وردن ملكستو يتشوغان يدادكم مسلم كاوة السلام إنا سؤال شهدية كتشوابو أما يسكود دينا كتشوابو مؤتمر كان إن لغو قبطو عاصمة دا اسكندنافيا أما عاصمة دا سويدن ورنهانتي لغو مقعاو عاصمة دا اسكندنافيا وحاو صوب بلاوضي وقتي هوري صومالي دا قحيادو مركي او بلاوضي كون يسقال بقول يسقاشني يكودي ومؤتمر كل لبي الله باتناد مؤتمر كان ما أنت أنجوجنا مرك لبي الله باتن سنة أو كونتينيوس أو حرير سن أي مؤتمر كانوا صعداء وحنا الله جو ترجع للون قفتي إن جاري ده الصومالية أدول كان دي بدها أسواق حي لجوع يجريه أو دين تودي هي دقن كودي هي اللغة دودي هي إسهايسات كودي إني إلى شدان culimadu ku wargeliyeen sidaas ay culimadu u bilaabeen mu'tamarkan 22 sano ka hor sanadna ma baaqan mana aha mu'tamar saameyntiisu ay ku kooban tahay dadweynaha Soomaaliyeed ee Scandinavianka ama jaaliyadaha Scandinavianka jooga ee mu'tamarka waa la duubaa ilaa iyo waagaas wuxuuna gaaraa meel kasta oo Soomaaliya joogto intii xataa TV-yadan satellite-ka aanay iman ka hor cajaladii VHS-ka haaliya qaadi jiray إلى badiyaasha Soomaaliya ayuu gaari jiray marka mu'tamarku qayb wuxuu ka qaatay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dhaqankooda iyo saysadkooda iyo walaaltinimadooda dhanka kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isna ka mid ah mashaaiqda mu'tamarkani isagu martida ku ah isla markaana Somali Journal ay su'aalo dhinacyo badan taabanay weydiisay hase ahaatee su'aasha ugu horeysa oo ahayd sida dadka Soomaaliyeed maadaama sanad badan oo 22 sano iyo ka badan ay dhibaatooyin ugu soo jireen sida ay uga bixi karaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد سؤال شاس صديقا سجوا ونوجوابه طبعا دي ومدو وانا بربرتي دواتنا وقالي لكن حل كيدو وحو كتشرا بعد إذن الله تبارك وتعالى هذا يدا قعنت هذا كتشرا وأنا إن رنتي يدا حاجة إسبدل كي ما دو إسبدل يدا كي ما دا أي حاجة ربنا تبارك وتعالى إسبدل كي ما نيا سيد الله القرآن كل شيء إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم ساس دردد وإن أمد حاجة إسبدل كي ما دو إسبدل كازو كوسابسا إلي وحي كخل دواي أي سحان وإلهي أصول نغدان oo midnimadii ku dadaalaan oo musaalaxa iyo shiis iyo walaalnimo loo soo noqdo ummadu danaheeda garato oo cadawgeeda iyo dadka aan danteeda haynin fahanto oo markaa kadibna waxa Ilaahay u toobad keentay Ilaahay u soo laabato markaas Ilaahay tabaaraka watacaala dhibaatadan jirtay waa zuulinaya waana bedelaya
wax badan runtii hadda isbeddel badan baa jira umadu sidii hore ma aha dhulal badan baa soo maray umadu waa soo arkay sidii xalay baan ka sheekeynahay umadu mustaqbal badan iyo khayr badan baa runtii muuqda dhibaato wali waa jirtaa laakiin rajada iyo mustaqbalka muuqda ay aad buu fiican yahay marka la fiiriyo mujtamaca soomaaliga qaybihiisa kala gedisan isbeddelada ku dhacay hadday tahay siyaasiyiintii hadday tahay qoysaskii hadday tahay dhaqaalayahankii oo shirkadihii iyo ganacsigii hadday tahay aqoonyahankii dhinac walba taxasun iyo isbeddel wanaagsan baa socda waqtigeedana lada insha allahu tacaala akhiiranna waxaan rajaynaynaa uun kolay dhibaatadan laga bixi doono biidnillahi tabaaraka muxaadarooyinkan isdaba jooga ayaa inta uu socday bilowgii iyo weliba dhammaadkiisa aan rajaynayaa inaad kaga bogan doontaan sidaad horeyba ugaga bogoteen somali journal t v oo si toos ah isagu qayb uga ah barnaamijkan fidintiisii iyo baahintiisa abduqaadir cilmi ciise onesti caasimadda stockholm mutamarka 2-aad ee islaamiga scandinavianka